gudoomiye ku xigeenka maamulka gobolka Banaadir xildhibaano wasiiro odayaasha dhaqanka eheladda marxuum siyaasi hoggaamiye maxamed qanyare afrax ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhisme masaajid cusub oo laga hirgelinayo goobta uu ku aasan yahay marxuumku munaasabad kooban oo madasha ka dhacda ayaa waxaa hadalo u badan tacsi iyo mahadcelin ka jeediyey dhammaan mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay guud ahaan waxaa lasoo afmeeray kulamo kala guduwan oo ka qabsoomay qaybo ka mid a magaalada muqdisho waxaana duco loogu sameynayay marxuum maxamed qanyare afrax ayna goobjoog ka ahayn qabaa'ilada kala duwan siyaasiyiin xildhibaano ganacsato iyo duubabka dhaqanka bismillaah alxamdu lilaah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh waxaan runtii aad iyo aad ku mahadcelinaynaa tacsidii gogashii oo taallay muddo hal sitamaana kadib markuu geeriyooda allahu naxariistee maxamed qanyare afrax oo taariikh weyn ku lahaay ummadda soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan deegaanka iyo dadka maanta aan la joogno intaba waxaan jeclaa lahay ugu horrayntii inaan u mahadceliyo ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogto sida ay uga soo qayb qaateen aaska iyo tacsida marxuunka allahu naxariistee anoo og dad fara badan oo dibadda jooga oo aan ka soo qaybgeli karinne inay taleefoda nagula socdeen qaar badanna barnaamijyo gaar ay dibadda ku sameeyeen laakiin inta tacsidi fidsaneed oo halkan dayniile iyo xerada shiimaxaan faarax iyo jenaral gaafa gurigiisa ay tiilay waxaan shaka ku jirin in dad badan oo soomaaliyeed oo dhaqanka madaxdiisa culimaaudiinka madaxda qaranka aan dhihi kara qaar ka mida iyo siyaasiyiin fara badan iyo bulshada qaybaheeda dhan civil society inay ka soo qayb galeen muujiyeenna sharafta iyo karaamada oo ku dhexlaya ummadda soomaaliyeed taasoo annagana magac weyn noo ah isaga iyo taariikhdiisana baal dahaba ka noqon doonta haddii ilaha idhaah aad iyo aad oo mahadsan tihiin maanta barnaamijku aan si kooban yahay waa mahadcelin iyo tacsidii oo aan soo gebagabaynay marka barnaamijkan intaasuu ku eg yahay waxaa jiri doona haddii ilaha idhahda dhammaadka brogaraamka waxaa dhagax la dhigi doonaa masjidka oo marxuumka loo waqfay insha allahu tacaala waana mahadsan tihiin ayd wax weyn inta nagala qayb qaadatay oo marxuumkaas allahu naxariistay maxamed qanyare afrax si sharaf leh oo karaamo leh oo soomaalinimo ku jirto walaalnimo ku jirto intii nagala qayb qaadatay inaan u mahad celinay marka ugu horreysa qofkii aan dadka u mahad celinin ilaahay uma mahad celinin marka walaalayaal waa mahadsan tihiin waxaan ka soo bilaabaynaa xukuumadda soomaaliya qaybta ay ka qaadatay waxaan ku xujinaynaa bulshada soomaaliyeed iyo beelaha soomaaliyeed iyo ummadda soomaaliyeed dhammaanteed qaybtaa ka soo qaateen marxuum maxamed qanyare wuxuu ahaa shakhsiyad qaran ayuu ahaa inuu shakhsiyad qaran ahaana waana tusiseen uusan shakhsiyad reerka ka keliya uusan ahayn marka intaas ayaan rabnaa in kaga mahad celino waana noo muujiseen annagana wax weyn ayay noo tahay mahad celinteennu maanta waa intaas waa mahadsan tihiin asalaamu calaykum bismillah waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan mar labaad u mahad celinayaa bulshadii nagala soo qayb gashay aaskii marxuum maxamed qanyar afrax oo maanta gogashiisa halkan ay ku soo idlaatay waxaan haddana mar saddexaad u mahad celinayaa dadka muqdisho degan oo si mug leh tacsidiisa uga qayb qaatay ugana soo qayb galay aaskiisii waxaan leenahay ilaahay subxaanahu watacaala idinku xafido jasaakum illahu khayr sida mugga leh ee walaaltinimada leh ee sharafta leh aad noogala soo qayb gasheen aaskaas oo tacsiyada aad noola gudateen waa idinkaga mahad celinaynaa waxaan leenahay dhammaan geeridu waa xaq cid walba way geeriyoonaysaa waa ku cimri qaadasho oday soomaaliyeed buu ahaa nin culus ee garabkeenna ka baxo ah ummadda soomaaliyeed buu garabkeeda ka baxay waxaan leenahay marka in lagu cimri qaato ilaahayna loo noqdo waxaan arka malkan aan rabaa inaan ka soo jeediyo toddobadii maalmood ee ay tacsida socotay waxay ka socotay saddex goobood afar goobood afartii gooboodba maantaan soo laabnay waxaan taagannahay hadda hoteelkii dayninle oo gogashii ugu dambaysay aan soo dhignay halkan waxaana nagala soo qayb galay mas-uuliyiintii fara badneed ee xildhibaanadii gobernatoor ku-xigeenkii gobolka ibraan dheere xildhibaanadii qaranka wasiirro hore iyo xildhibaano hore iyo waxgarad iyo odayaal waxaan marka ku baaqayaa oon ku darsanayaa intaas fursadda ah dhammaan ummadda soomaaliyeed meel walba ee colaadi ka socoto waxaan leenahay hal la joojiyo walaalayaal
سومالي وحي هذا كذا بيع علاج سيمو ودي كرتوا وعلاج قبائل لك القوابنا هرا الناس ومري وحي هذا كذا بيع وحربنا هنا كسي قدمنا ده الله وده الأقلاط وعلى أن أمرك ولا يا الجوجي ده الله صعدة أنا بفرصة ده كيف هذه السنة آس كمان تي قبل قبل دي ساي تاي محمد قنيرة مرحوم كارد أنت آس كيس الصو قبل قبل جي ولا لي الوحن لأن أمرك أنت آس نجا جوجيا وحي وهذا هذا له ميسك سدعج السود كان السوء ذا النماذج ولا السوء ذا كانوا حنا قلنا إن دمانتين السوء ذا تجنا هالكاس ونصون النماذج وعن لنا ولا لي الجوجية سيشرد الله أنا دجال كهلو جوجي قابا وكسع ذا وعن مرة بعدين أنا إيش أجر ربا وعن ربنا إن تجنا قبر يدوشيسي وعن عفيس تدك وقعد لبنا مسجد هالكاس لوجو تلاج علي لقى على مايور لقى حيدنا هالكان نقدر إرنا inta asna waan la socodsiinayaan kulankan maanta saas uu noogu xiran yahay oo noogu soo afjaran yahay tacsidii google labkii marxuum maxamed qanyar afrax wad maasantii baadin saxaafada assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh qabr ugu dambeeyay xildhibaan abdulweli maxamed qanyar ayaa ummad cali dadawgi kala duwana ee ka qayb qaatay aaska dhagax dhiga iyo gunaaniskii todobaadka duu aqrinta loo sameeyay marxuumka bismillaah alxamdulillaah wuxuu ilaahay noo suura galiyay in aan maanta dhigno masajidkii waqfka ahaa ee loo waqfay marxuum maxamed qanyar afrax oo ahaa aabahay waxaan ka soo qayb galay dhamaan dadka iga dambeeyay gudoomiyaha degmada xilibanada ugaasiyada iyo ugaaska salaadinta iyo saraakiisha intaba iyagana ilaahay jisaha ka siiyo waxa waa gabagabadii gogosha iyo dhagax dhigii masajidka halkaan loogu talagalay ee odaga loo waqfay waa maasantii dhamaan media aad iyo aad u sharfantiin inta aad nagala soo qayb qaadateen sharafad leedeen assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh muuse maxamuud ciiso muqdisho